جيف عاقل عبد الرشيد جيف عاقل محمد جيف عاقل فرح او كميدا سندلدها او غفا وين غوبلكا سناغ ايا باقو ديري محمود حاجي ادن حداد او اه غدوميو كخيغانكا شركه تيليسوم يا خليبان ابراهيم علي جامع او كميدا خليبانادا غوبلكا سناغ او لبدودو با كسو ودا جيدان ديغانادا كوفرتا غوبلكا سناغ لبدا مسؤول او مالميهو دنبيه خونغروف هوسه كدحايساي waxaa sidoo kale jiif aaqil ku halkaasi baaq uga diray cid kasta oo arintaasi wax ka qoreysa laban nin oo reerka ah oo hawl yar miidiyaha ku dhaxmartay inaan maanta ka hadlo labada arimood labada nin waxa ay kala yihiin maxamuud xaaji aadan xadeed oo ah gudoomiye ku xigaanka telesoom iyo xildhibaanka laga soo doortay koonfurta sanaag ee ibraahim cali jaamac labadaba ana aaqilo ah ana odayo ah beeshay labaduba kamid yihiin waxaan rabaa inaan halkan u mariyo labaduba inay soo galaan gobol sanaag annaga heshiisiinayna annaga jamcaha isu saarayna annaga hawshooda u dhamaynayna aanay ka ahayn xadeed eed baa loo tirsaday xadeed eed eedda loo tirsaday dee si public ah sida wax libaanka uga hadlayna si public ah isaga reeb taasi waa taa dhalinyarada media social media ka hadlaysa joojiya baa leh ereerka joojiya dib dambena qof dambe oo media uga hadlaya ma arki karo.